السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management for Beginners. Maanta waxaan bilaabaynaa cashirka toddobaad. Cashirka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay Key Roles of Project Managers. Key Roles waa maxay doorka amaba adwaarta ugu muhiimsan looga fadhiyo Project Managerka. طبعا Project Managerka wuxuu door weyn ka qaadanayaa fulinta iyo guulaysashada inuu mashruucu guulaysto yani uu si successful uu ku dhamaado door weyn ayuu ka ciyaaraa. Marka casharkayga maanta waxaan ku baran doonaa doorka nooca uu yahay iyo noocyada kala duwan uu noqon karo doorkaas. Project managerka door qorsheeye ayuu ka ciyaaraa maareynta mashaariicda amaba planner ensures that the project is defined properly and completely for success. All stakeholders are engaged, work effort approach is determined, required resources are available when needed, and processes are in place to properly execute and control the project. waa qorsheeyaha mashruuca project managerka runtii waxaa looga fadhiyaa inuu qorsheeyo uu qorsheeyo qaab yani uu u qorsheeyo uu mashruucan uu ku guulaysto min bilow ilaa dhammaad. waxaa looga fadhiyaa in ii sheeg muxuu ahaa mashruuca uu xadido kadibna uu la falgalo stakeholders ama saamilayda dhammaan ee uu quseeyo mashruuca in resourceskii iyo loo baahnaa hadday tahay human resources, material, financial resourceskii loo baahnaa uu diyaariyo uu hubiyo inay diyaar yihiin iyo in uu runtii u jeexo wadadii lagu fulin lahaa mashruucan isla markaana lagu kontroli lahaa mashruuca inuu sameeyo. So marka runtii waa plannerka projectiga. Sidoo kale doorka uu ciyaar waxaa ka mid ah organizer, the role of organizer. Project managerka waa organizer, using work breakdown asoo isticmaalaya estimating and scheduling techniques determines the complete work effort for the project. The proper sequence of the work activities, when the work will be accomplished, who will do the work, and how much the work will cost. waxaasoo dhan asaga looga fadhiyaa inuu noqdo qofka isku habeeyo mashruucii. طبعا waxaa jiro techniques la isticmaalo iyo tools waxaa ka mid ah breakdown, work breakdown, estimating iyo scheduling. waan u tagi doonaa farsamooyinkaas oo dhan asagoo isticmaali doono ayaa waxaa looga baahan yahay in uu xadido work effortiga dadaalka shaqee loo baahan yahay si mashruuca loo fuliyo iyo sida activitieska ay iskugu xigaan iyo dadka fulin doono iyo qaabka u fulin doonaan iyo waqtiga ay fulin doonaan iyo kostiga gali doona. waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa qofka project managerka runtii waa door aad iyo aad muhiim u ah. sidoo kale doorka looga fadhiya waxaa ka mid waxaa loo yaqaano point man. Project managerka waa point man. maxaa loola jeedaa? Serves as the central point of contact for all oral and written project communications. communicationada kala duwan ee dhammaan oral iyo written, kuwa qoraalka ah iyo kuwa hadalka ah kuwa on paperka ah iyo kuwa iiga ah ee emailada lagu diro. waa qofka u ah center point ay soo maraan communicationada projectiga all isheg muxuu ahaa communicationska kala duwan ee la xiriira projectiga waa qofka centralka oo ah ay soo maraan. No communication takes place oo ku saabsan projectiga uusan ka warhaynin project managerka si toos ah loogu diro amaba cc waa taqaanaan ha loogu diro. waa very important. So marka wax waa point man, waa qofka ay ku aruurayaan dhammaan informationka iyo communicationka inay soo marayaan dhammaan communicationka la xiriira projectiga. marka waxaan arki karnaa halkaan inoo muuqda doorka sida muhiim uu yahay. sidoo kale doorka uu ciyaaro waxaa ka mid ah project managerka waxa loo yaqaano quartermaster oo ah ensures the project has the resources, materials and facilities it needs when it needs it. yani qofka waxaa looga fadhiya inuu hubiyo in muxuu ahaa projectiga uu heli karo resourceska u baahnaa, materialska u baahnaa iyo other facilitieska u baahnaa waqtiga loo baahdo. waa qofka laga rabo inuu hubiyo in projectigan resourceska iyo materialska iyo all facilitieska u baahan yahay inuu heli karo waqtiga uu u baahdo. so marka galaangalka iyo isku dubaridka iyo diyaarinta yani qofka looga fadhiyo waxa waaye qofka project managerka waa very important. sidoo kale project managerka waxa waaye doorka uu ciyaaro waxaa ka mid ah doorka loo yaqaano facilitator way. Ensures that stakeholders and team members who come from different perspectives understand each other,
and work together to accomplish the project goals. waxaa looga fadhiyaa inuu hubiyo stakeholderada saamilayda kala duwan ya iyo team memberska kala duwan oo ka imaanayaan different perspectives. yani saamilayda waxaa ku jiro donorskii, waxaa ku jiro communitygii, waxaa ku jiro community elderskii, waxaa ku jiro authoritieskii, waxaa ku jiro beneficiarieskii, waxaa ku jiro employeegii ka shaqaynayay. waxaasoo dhan qofka laga rabo inuu intuu isku keeno ya hubiyana in ay on the same page ya ay isfahmayaan ya hal jihana ay u socdaan one target goal oo ah objective ka ah in la accomplish gareeyo project goalska in dhammaantooda ay ka wada shaqaynayaan qofka laga hubiyo inuu facilitate gareeyo arrintaa inay dhacdo waa project manager. طبعا waan dareemi karnaa how important is this role. waxaa ka mid ah role-ka kale ee looga fadhiyo project managerka waa persuader waaye. yani waa qanciye oo muxuu sameynayaa gains agreement from the stakeholders on project definition, success criteria and approach, manages stakeholder expectations throughout the project while managing the competing demands of time, cost and quality. waa qofka isku daya inuu qanciyo dhammaan stakeholderada oo يعني xaqiijinaya in ay agreement ku yihiin ay waafaqaan project definitionka sida loo define gareeyo project waan u tagi doonaa success criteria maxaa halbee ku ah mashruucan inuu guuleysto iyo approachka loo raacayo expectationada kala duwan hore aga soo hadalnay ee stakeholderada ay leeyihiin in la qanciyo qof walba expectationskii uu ku dhex arko very important asagoo markaa maareynaya competing demands baahiyaha tartanka iskula jiro ee timeka, costiga iyo qualityga saddexdaas balance garantoodan asaga looga fadhiyaa oo looga baahan yahay. so marka runtii sometimes waa very challenge runtii in la wada qanciyo dhammaan stakeholderada because sometimes waxaa dhici karta interestiga iyo expectationkooda inuu noqdo conflicting mid iska hor yimaado. taasna waxay ka mid tahay challengeska projectsaan hore oo soo hadalnay. waxaa ka mid ah runtii doorka uu ciyaaraya project managerka doorka muhiimka ee loo yaqaano problem solver. waa xaliye, wuxuu xalinayaa mashaakilka kala duwan ishak muxuu ahaa lasoo dersi kara project ishak muxuu ahaa ama mashruuca la fulinayo. so halkan utilizes root cause analysis process experience, prior project experiences and technical knowledge to resolve unforeseen technical issues and to take any necessary corrective actions. halkan qofka project managerka waxaa looga fadhiyaa inuu isticmaalo toolska kala duwan ee problemyada lagu xaliyo. there are so many tools lagu xaliyo problemyada. waxaa ka mid ah root cause analysis process yani turxaan bixinta iyo analyze gareynta root cause-ka amaba yani sababta asliga ah ee sababtay problemka technique loo yaqaano prior project experience waxa loo yaqaana jirto experience-ga iyo way aragnimadii before the project yani مثلا mashaariicdii hore loo soo fuliyay khibradihii laga soo dhaxlay iyo way aragnimadii laga helay casharadii laga bartay aydan in laga faa'iideysto technical knowledge oo ku saabsan hawshan iyo qaabka loo qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo waxaasoo dhan asagoo ka faa'iideysanaya waxaa looga fadhiyaa inuu xaliyo mushkiladaha unforeseenka aan hore loo sii saadaalin karin iyo technical issueska imaan kara iyo sidoo kale inuu qaato corrective actionska loo baahnaa si loo xaliyo mushkilada markaa la soo darsi karta projectga. runtii yani waxaan dareemi karnaa halkan how important project managerka uu u yahay yani ishak muxuu ahaa mashruuca inuu guuleysto. halkaas waxaa inoogu soo idlaaday casharkayga maanta. inta ku kulmi doono casharka xiga oo aan kaga hadli doono skillska iyo xirfadaha looga baahan yahay project manager si doorka kala duwan oo hadda aan ka hadalnay uu u guto. waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.